هايدا وابا وكاشن ايسا وسارد دا شغالين تايا رمها بلشد سومالي لان اي هايدا يونسيف ايا مقالة دا عاريقابا كو قابطاي مناسبة لغوسو قبا قبين اي تابر لحليدا سلحقالك بلشد او اي هايدا وابا و قابطاي قايبها كالدوان اي بلشد كو داقن مقالة دا عاريقابا يدو مناسبة دا سيناي كاسو قيب قلين maamulka gobolka kan degmada Ciirigaabo waayeel wax garad haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada ayaa waxa ugu horeen halkaas ka hadlay masuuliyiinta soo qaban qaabisay munaasabadan iyagoo ka sheekeyay ulajeedada loo qabtay daryeel bulsho ama community care ayaa hay'adda waabo oo kaashanaysa hay'adda UNICEF ay fangaraynayso tababarada iyo nidaamkan ay bixinayso qololaya CISP sida ka muuqata boorka iyo wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoysku waxay iska kaashadeen in si guud iyo dawladda hoose in si guud loo xulo dad 8 qof iyaga la tababaro lagu tababaro tacadiyada ka dhanka bulshada iyo inay maaragtay dadka discussion iyo doodo u furi karaan 18kii qof waxay soo xusheen qof waliba wuxuu soo xusheen 12kii qof oo soo xusheen marka waa la doodayay waxa laga doodayay hadda xaaladaha jira deetana wixii laga soo saaray waxba laga qabanayay muddo 6 bilood soo socday maryan ahaan mashruucan intan mashaariic farbadan baan ka shaqeeyay magaalada Ciirgaabo ilaa 2015kii waxaan ahaa qof arrimaha bulshada ka shaqeeysa waxaan halkan ka marxaati kacayaa inuu yahay mashruuci iigu faa'iidada badnaa iigu saameynta badnaa sababtoo ah adduunka wax la barto waxa ugu qaalisan dad markaan 104 qof horjooga u noqday aniga laftarkayga awoodo gaaro iigu qarsoona naftayda ayaan mahadiyay alxamdulillaah rabbil caalamiin 104 qof muddada aan wada joognay wax khilaaf ah oo soo dhexgalay jirin wax dhibaato ah oo soo dhexgalay jirin dadkaas oo aan hal qabiil ahayn hal xaafad ahayn xaafadaha magaalada oo dhan ka kooban xafadaha magaalada oo dhan muraayad laga daawanayay ah hay'adda waabo wax qabadkeedu waxaa ka mid ah anoo ka socda wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada ee social worker ah ee mashruuca marka ay bilowday qolyihii ugu horeeyay ku soo horeysay baanu haynay la qorsheynayay ee muxuu hayay ama haday noqoto markay dhaqaalaha bixinayeen guddiyadan GBC dadka minority ah ee xafadaha ugu dayarta ah ee ugu liita gobolka Sanaag ayay xaf wax 16 qoys ayay cala qoys $500 siiyeen dacwada anaga iyo waabo hawsha aan wada qabanaynay soo ajiibtay qof kasta waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo maqamkiisa aad iyo aad baan ugu mahadsanahayna sidan quruxda badan ee loo soo dhaweeyay xafladda loo qaban qaabiyay anagoo meel dheer idii ka nimid anigu waxaan ka socdaa hay'adda UNICEF marka anigu waxaan oran lahaa erayo ma ku darsan lahaa waaye intii hadalkii ugu badnayd la yidhi waxaan oran lahaa anaga waxaan soo gaaray xogta ugu dambeysay robotada ugu dambeeya oo qoraala iyo sawiru ma soo gaaray marka maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan arko hawshii socota dadkii ka qayb galay dadkii qabtay oo si fiican aan jecelahay in la iga dhalgiyo oo aad soo horeysana dadkii maanta qabanayay iyo wixii ka soo baxay waxa kale aan ku darayaa inta inaanay maanta hawsheenu halka xafladda ku eekayn oo inuu qabsan doono qorsheyaal qoran doono qorsheyaasha fulinteena laynaga rabo hadduu ilaahay yidhaahdo mashruucu sidan kuma dhammaan baan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga mashruucu sii soconayaa reer gabana way wadayaan hadduu ilaahay yidhaahdo deshabooyinka badan ee bulshooyinka ama arrimaha bulshada ku saabsan ee la qabanayo ee laga waramay waxa weeyaan isdhexgalka bulshada iyo arrimo badan oo duruuf xagga waxa weeyaan duruufaha waxa weeyaan ku saabsan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay insha allah waxaan rajaynaynaa in de maalintan iyadoo ka ballaaran insha allah la isugu iman doono in barnaamijyada noocan oo kale gobolkeena laga hirgeliyo waa waxyaabo aynu bulsho ahaan aad iyo aad ugu baahanahay daryeelka bulshadu waana shay aad iyo aad mar walba muhiim inoogu ah oo runtii ka qayb noqonaya horumarka aynu higsanayno ka bulsho ahaan dadka halka wada fadhiya dhammaantood waxa laga yaabaa qof aan sidan moobilka weyn inaanu jirin marka isdhexgalka bulshada iyo hay'adda branchka inoo soo ay noo soo urursay awgii waa in dadku ay iskaanta roolaan ama aanay caadifadu qaadin anagoo ka mid ah waayeelka uqaasha iyo bulshada degmada Ciirigaabo waxaanu barnaamijkan wacyigelinta tacadiyada ka dhanka caruurta haweenka iyo bulshada u nugul dhibaatada bulshada discriminationka kale ka mid ah bulshada u nugul dhibaatada ayaan arrimahaasaanu ka hadlaynay waxaan soo bilaabantay bishii shanaad 1 bay soo bilaabantay 2023.
ugu dambeyntiina waxa halkaasii ka hadlay xilwaana ka tirsan golaha deegaanka degmada Xirigaabo taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag kaashaan sare Ahmed Saciid Gagiroor maayir ku xigeenka degmada Xirigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdiraxmaan Gaadhijid iyo gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame oo soo dhaweeyay barnaamijkan daryeel bulsho iyagoo aad noogu mahadceliyay cid kasta oo ka qayb qaadatay aad baan u hayaa oo soo dhaweeyaynaa waana barnaamij loo baahnaa runtii waayo wixii kale oo dhan oo dhahaydu inoo keenay qabadiiyo galiba u badnaay hay'ad nabadgelyeena gala shaqeynaysa aad baan soo dhaweeyaynaa marka koowaad iyo marka labaadba waxaan leeyahay intina barnaamijkan gacanta ku haysa anaga gola degan ahaan waan idin kala shaqeynaynaa si dhowna waan idin la shaqeynaynaa waana runtii arin aad iyo aad muhiim ugu ah gobolkeena waayo gobolkeena waa gobol xasaasiya oo u baahan in qof kasti meeshu joogo uu ka guntado oo nabadgelyada iyo horumarka iyo maxaanku ilaahay isku tashiga uu kaankan si midnimo leh uga wada tashano runtii aad baan ugu faraxsanahay ee barnaamijkan meesha ka baxay ama laynoo sharxay sida uu ahaa iyo inta soo socday waxaan isleeyahay waa barnaamij bogaadin mudan waan uga mahadnaqayo UNICEF iyo WABO oo iska kaashaday iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay intaasi waa mahadnaq raggii u dhawaaday ama dhalinyaro aha ama cuqaal aha ama haween aha ama askarteeda lafteeda oo ku jirta waan u maleynayaa ee ka faa'iideysteeyna waa mahadnaqayaa kufsiga iyo waxyaabaha la midka ama dhibaatooyinka dadka nagu loo geysto sharciga Soomaaliland waa adkeeyay sharciyada Islaamka waa adkeysay iib ma leh saamaxad ma leh waa inuu dhameystaa ciqaabta hiilna maaha sidii la yidhi hiil dumar maaha laakiin waxa weeye waa hiil xuquuqeed oo xuquuqda dadka rag iyo dumarba in la ilaaliyo dumarka laftooda waxa lagaga cawday inay hadal guriyaha burburiyaan iyagu marka deeha lagu daro barnaamijyada dhaliilaha dumarku leeyahayna waxaan hay'adda iyo waababa ku boorinayaa inay sii wadaan oo maartay ay sii horumariyaan mashruucan runtii dee daryeelka bulshada waa muhiim meelo badan buuna soo gelayaa dee kufsi kaliya iyo ma xuquuqda iyo jiritaanka bulsho oo dhan tiirarkeeda wax weeye ayaa daryeel u baahan marka insha Allahu ta'ala odayaashana waxaan leeyahay ha sahlinina ha fududaynina arrimihii geedka lagu dhameyn jiray ee xadgudubka ahaa amba dadka maxaanku idhaahdaan nugul ha noqdaan sida dumarka iyo naafada iyo waayeelka iyo wixii lamida yaan la fududaynin oo laga xal qaadanin waa in sharciga la mariyo si qofkaasi qaraarkiisa u dhadhamiyo sida la sheegay UNICEF waxay ka mid tahay hay'adaha waaweyn ee guud ahaan adduunka ka shaqeeya waana waa la mid labadaba waxa leenahay wixii caqabadeen degmada iyo bulshada ay geliseen waan idinka mahadnaqaynaa waan idinku soo dhaweynaynaa annagu kala guuri mayno codkor culimo hooyooyin haween cid kasta waa bulshadii degmada Xeerkaabo weye cid aad tababarteen ama sideed qof oo hore ha noqdaan ama 12 kale midkiiba ha soo xusho 104 ha noqdaan wax badan bay magaalada iyo bulshadaba ka bedelayaan baan qabaa marka waxaan leeyahay intiina lagu tabcay waabo iyo UNICEF way ka soo baxday intii iyaga laga sugiyey intiiniba hadhay waxaan ka gobol ahaan mar walba ka waaneynaa dhalinyarada inta joogta inta maqan in la joojiyo tacadiyada loo geysanayo haweenka ma geeyaan haweenku waa hooyo waa walaale waa dadkiina soo koriyey marka in xumaan loogu abaalgudo ama la kufsado ama dhibaato kale loo geysto waa wax aad aan uga xunahay guud ahaan aynu ka wacyigelinayno gaar ahaan dhalinyarada ragga intaa marka laga yimaado waaba iyo UNICEF gaar baan ugu mahadcelinaynaa iyo dhammaan cid kastoo ka soo qayb qaadatay mashruucan hirgelintiisa soo abaabulintiisa isku dubaridkiisa waxaan rajaynayaa in uu waxna ka bedelo stage hore in taagnay haddaynu luqyada wax ku xalin jiray in arrinta ay joojin doonaan odayada iyo luqaasha meelaha gabadha la kufsaday hawsha fudaydin jiray oo luqluqa wax ku dhameyn jiray in ninkii falka geystay wajaho ciqaabta uu xeer ku dhigayo sharci ku dhigayo baan rajayn doonaa waa Cabdirasaq Xaaji Axmed warbaahinta qaranka Soomaalila Xirigaabo.